مناسبتنا واحد متبلارن إسلام مركان اللي هو علي مساري نبضون كيلا بيت منادي بيش عدعت كعجال ألمجن نبضون سعيد أبوكر محمد حيل الدفلي أيام مانت اللي هو قبتي مقالة مقدشو حلي بعنا كتر سن بارلمان كصومالية وضيال دقن سياسيين أقويهن يهوين أيام كقيب قلي حفلة علي مساركا كوا صور ما تذكر راعي إن نبضون سعيد أبوكر محمد حيل الدفلي ويهي شخص مدن حلك الله علي مساريو isla markaana midan kara guud ahaan beesha xilibaan yusuf xeel jimcale oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeen daafuray xafladda dad aan ilbaxayn oo faham lahayn dhaxdooda lagu ma soo gaari karo 12 oday maanta odaygii 12aad la duubaya waxaana u sababa allah u naxariiste boqor shador daqiiqo wanaagsanay oo sameey inta askadi waxaan rabaa ilaan beesha walaalaha anahay ee bulshada ka soo qayb gashaba u sheego agaala lamagan waa qabiil la yaqaano waxa isla wuxuu yaqaanin cadcadka waxaan rabaa inaan si qaas ah ugu mahad celiyo adeerkay ah macalin gido fo fadhiyo egal meesha oo ka soo galo egal meesha oo ka soo galo beesha waxa isla wa ahmad ali gadeef ama bulu soo muuse intaas kidib waxaan leenahay wanaagii iyo dhaqanki fiicnaa iyo jiritaanki iyo walaalnimadii waa ku maadsan tihiin maanta saciid abkowgiis ayaa cidan duq ka soo noqday xilligi talyaaniga maanta asiga ka ah si silsilada ay ku socotay dhaqanka cida laba mar waxa soo kala dhaxgalay culso nuur macantab oo ah oday laga yaqaan dhulka ceeldheer waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii ganacsatadii haweenkii oo madasha ka hadlay nabadoono waxa laga rabaa mar hadii lagu duubo duubabkii ka horreeyay meeshii marayna marto waxa laga rabaa samir tulqaad xasilooni iyo hadal murtile oo deganaasho aad ku tilowd ka fiiriso hadii galaashada qof ka hadashaa dib u fiiriso waliga hore ma u soconaysid sabadan lagu caleema saarayo nabadoonka 12aad ee beesha cadcadka ee ciigaal la magan sida meesha ka muuqato aad bay u yartaa reer Soomaaliyeed oo silsilad buu caana leh oo dhaqan lahaa 12 fac aad bay u yartahay taa waxay muujinaysaa in reerkani uu ilbaxnimo dheer leeyahay reer weligii dhaqan iyo hoggaan iyo maamul lahaa uu yahay oo ilbaxnimo gooni ay tusayso waa soo dhaweynaynaa horta awalan waana la shaqaynaynaa haddii alla ku roon yaa xoogadan ka soo horeynay nin walba marow oo yimaadaa ma aragtay masabka marow yimaadaa iyo nabadoonnimada nabadoonka waxaan leeyahay kii dad badan oo mas-uul ka yahay ilaahay ha ku asturo waana soo dhaweynaynaa nabadoonkayna cusub waan jecelnahay waana rabnaa waana soo dhaweynaynaa aad aan ugu kalsoonaa geedaan tiir lahayn iyo aqalaan tiir lahayn iyo tolaan nabadoon lahayna horumar ma gaaro soomaalida jirta haddii laga gudbo adduunyadan haddaan inta ku nool oo la sheego waxaa ugu xoog badanaa la yidhaahda soo adduunyada intii jirta waxaa ugu xoog badanaa la yidhaaha ameriko amerikaankuna waa konton iyo laba dowladood kontonka iyo labada dowladooduna waxay isugu yimideen inay iskaashadaan xariirkoora asukarasoone wax la yidhaahay iskula jiraan asay hal fadhi yeesheen xooggoor wuxuu ka yimida waa meeshaas nabadoon allah subxaanahu wa tacaala xilkaa kugu asturo ilaahay garabkaaga ha galo
soomaalida iyo maanta beesha calee masaarka qabtaba mid baan kula dardaarmayaa. Nabadoonka calee masaariye ee beeshan, nabadoon Saciid Abuukar Maxamed Xayle Dufle ayaa u mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay calee masaarkiisa, wuxuuna ballan qaaday in beesha uu nabadoonku u yahay uu cadaalad fali doono, isla markaana uu waqti gelin doono midayntooda, wuxuuna codsaday in lagula shaqeeyo sida ugu mudan. Waxaan u taaganahay waa shaqadii beesha cigaal alla mega. Waxaan simaad, waxaan mahadcelin u sameynayaa dhammaan 11 oday shaqada ay soo qabteen iyo xiriirkii ay ka sameeyeen Galcad iyo Bubud iyo Masagaway. أنا الصومالي شبيلة تي في مدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري يسوي هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة